hoggaanka sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa si rasmi ah kulan ula qaatay madaxda dhururada dhalinyarada ee gobolkan Togdheer, waxaana ay guud ahaan bay iska xogwareysteen xaaladda dhalinyarada iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo tacliin ahaan iyo dhaqan celin ahaanba. Inkastoo madaxda ururadaasi ay soo bandhigeen barnaamijyo ay rabaan in wax lagala qabto guud ahaan baah duruuf iyo dayac ka muuqda dhalinyaro oo ku nool magaalada Burco, ayaa haddana guddoomiyaha daladaasi Soonyo iyo agaasimaha guud ee daladaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay inay xilligan dalada Soonyo ay diyaar u tahay in la horumariyo dhalinyarada, isla markaana Soonyo lafteedu ay samayso sida ay hadalka u dhigeen maamul daadejin oo ay baahidu si toosa uga timaado bay dhaheen ururada dalka guud ahaanba ku yaala. Guddoomiyaha dalada Soonyo oo qodobadaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: soo sameeyo oo baahida dhalinyarta haysata degmada ama mudqada, yacni hawshi guudeena wada saareed. Marka organization kastaaba iski wuxuu qabanayo decentralization baladada, marka maamul daadejinta ambareelahan guudeena wada harsanaynaay, yacni waa halkii ay ku urureysay taladeennu. Laakiin maadaama maamul daadejin urur kastaaba degmo iyo gobol gaar uu degan yahay, horta mas-uuliyadihiina saarnaa inaan isna baraarujino. Inta badan marka ciidamada la jooga gobolada degmooyinka xagaas la soo eegaa Soonyo, laakiin waa in Soonyo laftigeeda ay hoos u eegtaa ururka laftigiisa la yiraahdo organization-ka wiilasha gabdhaha hoggaaminayay. Ujeedada uu sameystay maxay ahayd? Ma inay Soonyo sugaan, ma inay mashruuc sugaan, initiative-ka local ku bilaabmaa. Marka waxa barbar socota ogaanshaha dhiirigelin, in la isdhiirigeliyo oo aan la isdhiganin. Xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer ayaa isaguna soo dhaweeyay hoggaanka sare ee dalada Soonyo, isla markaana tilmaamay inay ka maamul ahaan ku faraxsan yihiin inay madaxda dalada Soonyo ay u kurgasho ururada maamulkooda hoos imaada iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay xilligan u baahan yihiin. Hoggaanka sare ee dalada Soonyo ayaa waxa uu ka soo bilaabay safarkoodan gobolada galbeedka Soomaaliland, gaar ahaan ilaa gobolka Salal, iyagoo tilmaamayna in safarkoodan uu ku soo gabagaboobi doono marka ay gaaraan gobolka Baran. Waa Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.